marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan caddeeyo wasiirkii hore waxbarashadu halkan u yimid dugsiga bilowgiisa ayuu dhagax dhigay labada dhagax dhig waa kala gaar dugsiga mas-uuliyadda dhagax dhiga wasiirka leh oo shaqada kuma jiro hadda waa sidii loo dhagax dhigay waxaanu dhagax dhigaynaa waa eelka biyaha ee la bilaabayo ee halkan laga qoday eelkan waxaanu isleenahay baahida magaalada burco iyo ta dugsigaba wax badan buu ka tari doonaa biyo badan buuna soo saari doonaa sida ay sheegeen nimankii baaritaanka ku sameeyey wuxuuna noqon doonaa mid iskuulku ka faa'iidaysto dadweynuhuna ka faa'iidaysteen waxaanu runtii rabnaa inay burco ceelal aada u fara badan ayaa laga sameeyey ceelashaasi waxay la daala dhacayaan wax la yidhaahdo shidaal maskaxda hadda waxaanu ku haynaa inaanu ceelasha la burco u bedelo solar system ama hay-adaha laga keeno ama qaab kale aanu u dhigno ama si uun aanu uga fikirin laakiin wakaaladu waxay labe waxaa dhiigbax ku ah shidaalka soconaya ee 30 matoor mid kastaa uu shidaal gaara qaadanayo insha allaahu waynu ku guulaysanaynaa mar biyo yaraan baynu ka hadli jiray iyo biyo male maantana waxaynu ka hadlaynaa development horumarin marka waa waxyaalihii aynu horumarka ku tallaabsan lahayn waxaa kaloo sharaf inoo dugsigan oo caan ah oo dugsiyadii aqoonta somalilan iyo soomaaliyaba wax badan ku soo kordhiyey inaynu joogno oo dad badan oo caana iyo ummad badan oo dadka afka soomaaliga ku hadlaa yaqaana ayaa dugsigan ka baxay oo runtii aan maskaxdiinu intaan anugu hadda ka xusuusna walaahanii jaacbiin iyo baydinku weyno ragga ka baxay aanu garanayn yaa ragalagna waa jooga miya marka aada iyo aada buu dugsigani maadaama dugsi farsamo gacan iyo injineernimo laga bilaabayay ay ahayd ummad fara badan baa wax ku baratay markii dambena qaybo fara badan bay aqoonta u kala gartay sababta dugsigan looga hari waayo waa dadkii iyo aqoontii siday kareemka ahay uga soo baxeen isduwaha waxbarashada iyo maamulaha iskuulkaba aada baan ugu mahadnaqaynaa inay ogaadaan taariikhda uu dugsigani ku leeyahay waxbarashada ummadda soomaalilan in standardkii la gaarsiiyo iyo inay dugsigani noqdo kii wixii looga bartay aqoonaha annaguna waa ku faraxsannahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo dugsigii iyo wixii ka dhinaaba dib loo yegleelayo hay-adda NRC iyo Salman Foundation labadaba waad u mahadnaqaynaa wixii ay halkan ka qabanayaan ee ay dalka ka qabanayaan waana soo dhoweynaynaa waana ku sharfaynaa aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa waxaynuna isku ognahay inaynu wixii ilaahay inoo keeno wada ilaashanno